u fikir si fog, u hadal si degan, u soco si tartiib ah, u jeclow si badan, u dhawel cadee si joogto ah, u shaqee si adag, u bixi si qarsoon, u naxariiso si guud, u niyeeso si alla dartiisa. Noqo qof adaab leh goorta aad tahay madax. Noqo qof aamusan goorta aad tahay mid caraysan. Ahow qof daacad ah goorta aad tahay sabool. Ahow qof si fudud u nool goorta aad haysato dhaqaale. Hawu ooyin shalay waa la soo dhaafay, ha walwalin, hana ka walwalin mustaqbalka, lama gaarin weli u noolow maantay, kana faa'iidayso waqti aad taagan tahay, kana dhigo noloshaada mid qurxoon. Qofka ku caawiya ha hilmaamin, qofka ku jecelna ha nicin, qofka ku aaminayna ha khiyaamin. Noqo qof u naxariista dadka kale haddii aysan jirin cid ku naxariisata adiga. Noqo qof u fidiya dadka jacayl iyo walaaltinimo xataa haddii aysan jirin cid adiga walaaltinimo ku muujisa. Ummadda dhanna ay cawdatinimo camal ka dhigtaan. Noqo mid dadka caawiya xataa haddii aysan jirin cid ku caawisa. Ha u bedelin naftaada, dabeecaddaada, dhaqankaada dadka kale dartood. Xasuusnow hal wax, ma aha wax ka dhexeeya adiga iyo dadka kale, waa wax had iyo jeer ka dhexeeya adiga iyo Alle. Ilaahay baana ku siiya dabeecadda iyo dhaqanka, iyo sidaad u egtahay ku kalsoonow. Qof kalena ha iska dhigin, iskamana dhigi karo qof kale, adiguna ma noqon karid qof kale. Ku kalsoonow sida Ilaahay ku abuuray iyo midowka Ilaahay ku siiyey, una samee wax kasta Ilaahay dartiis.